aad bay umahadsantahay saare cabdi axmed oo inala socodsiinaysay xubintaasi dooda gaaban halkaad naga dhegaysanaysaan waa v o a washington dowladda maraykanka ayaa sheegtay in madaxweynaha wadanka suudaan cumar xasan al bashiir uu dalbaday waraaqaha dalku galka amaba fiisaha maraykanka si uu uga qayb galo shirka golaha guud ee qaramada midoobay xukuumadda washington ayaa sheegtay in al bashiir aanu ku dhiiran doonin socdaal uu ku yimaado maraykanka maadaama uu yahay nin la doonayo amaba la doondoonayo oo dembiyo dagaal ay ka socdaan wadankaasi oo ka dhacay wadankaasi suudaan darteed loo raadinayo mary harf oo ah afhayeen ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee maraykanka ayaa sheegtay in madaxweyne al bashiir halka uu ka iman lahaa xarunta qaramada midoobay ee new york ay la gudboon tahay inuu marka hore tago xarunta maxkamadda caalamiga ah ee i c c ee magaalada hague daa'uud aweys ayaa khadka telefoonka kula xidhiidhay fiidow maxamed fiidow oo ah suxufi degan magaalada khartuum waxaana ugu horreynta weydiiyey waxa ay dowladda waddankaasi suudaan ay kaga jawaab celisay warkan ka soo baxay maraykanka waxaa jirta maanta oo talaado ah inuu soo saareen war ka soo baxay warmurtiyeed ka soo baxay dowladda suudaan oo ay ku sheegtay inay ku dalbanayso inay u dalabtay madaxweynaha dowladdan suudaan mudane cumar axmed al bashiir si uu u qayb galo golaha guud ee qaramada midoobay shirka toddobaadka soo socda ka furmaya new york oo dowladda maraykanka ay u dalbatay dalku galka wadankaasi lagu galayo waxay sheegtay dowladdu in ay si uu kulankaasi ugu qayb galo laakiin wax faahfaahin inta badan kama soo bixin dowladda suudaan oo ay arrimahaasi ay ku sheegayaan oo ay kaga hadlayaan arrinta noocan oo kale in dowladdaasi jiiday xukuumadda washington waxa ay sheegaysaa walow al bashiir uu waraqahaasi dalkugalka dalbaday haddana inaysan aaminsaneyn in al bashiir uu ku dhiiran karo in uu yimaado magaalada new york amaba uu cagaha soo dhigo ciidda dalka maraykanka sababo la xiriira dembiyada dagaal amaba eedeymaha loo soo jeedinayo al bashiir ah inuu ku lug lahaa dembiyo dagaal oo dalkiisa ka dhacay waxaan moodaa in xataa safiiro aysan rasmi u joogin labada dowladood suudaan waxaa jooga qunsul oo dowladda maraykanka ama siyaxaye waxaa sii jooga waxay moodaa xiriirka labada dowladood inuu aada muddaba u liitay oo ay aada u taageerayeen qaraarka ama go-aanka maxkamadda ka soo baxay dembiyada caalamiga ah marka waxaad moodaa in ay tahay bal ku fiirsasho ama si eegis si loo go-aankaasi aqbalisteeda sababtoo ah lama muuqato in ay xilligan uu madaxweynaha cumar xasan al bashiir uu si toos halkaas utegi karto sida aan arkayo laakiin waxay umuuqataa inuu isleeyahay yani soo muujin ra'yiga dad maraykanka ay ka qabaan dowladdan iyadoo xiriirkana uu aada u adag yahay dhawaan waxaa yimid maraykanka ninka uqaabilsan ergeyga gaarka ay uqaabilsan maraykanka labada dowladood suudaan koonfurta suudaan iyo suudaan oo halkani arrimo abiye ka hadlay waxaad moodaa marka arrimaha hoose si goos marka loosoo eeganay arrimaha laftarkeeda ay xiriir ay la leedahay maadaama haatan al bashiir uu sheegayo inuu doonayo inuu maraykanka yimaado maantana war ka soo baxay dowladda lagu xaqiijiyey in dalabkaasi waraaqaha dalkugalka uu jiro warmurtiyeedkaasi faahfaahin ma ka bixinaya goorta la sugayo in madaxweynaha loo soo jawaabo dalabka uu gudbiyay safaaradda maraykanka ee magaalada khartuum dowladda suudaan warmurtiyeedka ay soo saartay maanta kuma sheegin xilliga ay jawaab ay ka sugayaan laakiin waxay caddaysay inay dalab ama codsi rasmi ah ay u dirsatay dowladda maraykanka si madaxweyne cumar xasan axmed al bashiir uu ugu qayb galo golaha guud ama fadhiga guud ay leeyihiin qaramada midoobay ee toddobaadka soo socda si uu barnaamijkaas ugu qayb galo laakiin ma uusan sheegin faahfaahin kasii baxsanintaasi marka waxaad moodaa in maraykankuna uu si cad ugu sii jawaabay qaramada midoobay safiirkeeda ufadhiyay gudaha maraykanka ee qaramada midoobay aan idhaahday safiirka maraykanka umatalaya ay oo hadashay saxaafadahaasi waxay leedahay laftarkeedu suuragalba maaha waxaad moodaa hadal jeces oo inay jawaab ay muujisay oo ah inaysan xataa macquul ahayn inuu dalab noocaas oo kale ah ama codsi noocaas oo kale ah oo maanta ka yimaado madaxweyne lagu eedeynayo in uu dil ka geystay si wadamada africa ama darfour ka geystay oo dil ama ka geystay dambiye eedeymo ah oo ay lagu eedeeyay si wadamadan aan idhaahday darfour dhibaato noocaas u weyn oo dad fara badan halkaasi ay dhibaatooyin fara badan loo geystay inuu madaxweynahaasi hadda maanta kusoo dhiirado inuu washington idhaahday new york uu yimaado si uu ugu qayb galo kulankaasi kaasi wuxuu ahaa fiidow maxamed fiidow oo u waramayey daa'uud aweys oo washington jooga fiidowna waa suxufi degan magaalada khartuum ee dalka suudaan